runtii waa dareemi kartaa qof walba hamiga banooniga u dheelaya marka ciyaalka tahay inaad funaanada qaranka xiratid ama lagaaga yeero inay wax adag tahay, mas-uuliyad adag tahay. Runtii waa rajeynaya inaan mas-uuliyaddaas adag soo ka fargarayn doono. Nasiibkaygana ma ahayn in aan dadka Jubaland ugu laacibsanahay, wuxuu ahaa nasiibka ani in inta la isoo wada xamarka dheelo nasiib u helay. Rag ani ila mida way joogaan Jubaland insha Allah. Nakistan waxaa rajeynayaa booska ani aabaneeyey in ay dad badan imaadaan ayagana ka faa'iidaystaan. Magacayga waa Saciida, waxaan ka yimaaday Soomaaliya, waxaan deganahay magaalada Arebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.